dawladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa soo gabi gabeysay wadooyin casri ah oo ay ka waday wadooyinka halbowlaha ee dhexmara magaalada Laascaanood waxaana xafladda xariiq jirista ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri maayirka degmada Laascaanood Cabdixiin Cali Ismaaciil hoggaamiyaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood boqor boos dubad boos waxaan hadaladoodii kamid ahaa iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan u maleynayaa magaalada Laascaanood wadadan aynu taaganahay waa wadadii shiinuhu sameeyay iyadoo rafana waa taagneyn oo masaajidka dhinaciisa ay rabto aan ilaami ahayn wix kastaba haatee tadawur weeye noloshu waxay maalinba meel soo joogtaba maanta oo bishu tahay 16 waxaa xariga laga jaray dayactirkeedii waxqabadkii golaha deegaanka maayir cabdiraxiin cali ismaaciil iyo golaha deegaanka oo wadadan iyagu maalgeliyey saxaafadda dadweynaha ka soo qayb galay dhammaantood qof kasta magacaysa iyo maamuuska uu leeyahay ayaan ku salaamayaa ma soo koobi karayo ilaahay baa mahadla inoo suurtageliyey inaynu dayac tirno wadadii magaalada Laascaanood dhexmari jirtay oo muuqaalka muuqata maanta aynu muuqata ilaahay baa inoo suurtageliyey awood aynu leenahay inaku kama ina dhigina ilaahay baa inoo suurtageliyey ilaahay ayaa ku mahadsan mar labaad iyo mar saddexaadba mar labaadkana waxaa ku mahadsan golaha deegaanka ee cusub ee degmada Laascaanood oo hoggaaminayo maayarka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo xoghayaha iyo maayarka xigeenka iyo golaha deegaanka dhamaantood aanu yaro nabadgelyada aan maqlay ka hadli doonaa waxaan leeyahay dowladweynaha reer Laascaanood dhamaantiin marka koobaad horta nabadgelyada aynu ilaashano nabadgelyadaan waa nololaan baa la yiri waynu aragnaa horumarka gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood horumarka ka socda waynu aragnaa oo golaha deegaanka aynu dooranay qeyr Allah siiye oo hoggaaminaya maayarka waxa qabadka ay muujiyeen waynu aragnaa haddaan nabadgelyo jirinna waxaan lama qabteen waxaan u sheegay dadka reer Laascaanood inay nabadgelyada sida ay hadda noogala shaqeynayaan ciidanka booliska ugala shaqeynayaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan mar weyn awalan ana subhana wa taala mahad iska leh maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin weyn farxad weyn bay noo tahay inu naga soo gabagaboobo xiiskii u dambeeyay ee dayactirka wadada weyn ee halbowlaha ah ee magaalada Laascaanood dhexmarta runtii waa la dareemayaa bulshadu way dareemaysaa farqiga u dhaxeeya markii la bilaabay dayactirka sidoo ahaa iyo maanta sidoo yahay runtii Ilaahay subxaana wa taala mar labaad iyo markuu xigaaba mahad iska leh noo suurtageliyay in si nabadgelyo ah uu noogu soo dhamaado dayactirka laamiga weyn ee magaalada Laascaanood Ilaahay baa mahad leh inaga dhigay dad Islaama maanta waa 15kii Ramadaan isugu keenay madal farxada waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta nasiibkeenu inagu simay inaynu Laascaanood oo u yaalo laamiyada la yiraahdo rooga ee casriga aynu xariga ka jirayno waa mahad Ilaahay marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadii dhistay mashruuca aanu qandaraaska ku siinay oo si xilkasnimo leh islaanimo leh wadaninimo leh mashruuca u fulisay marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SFO oo nagu gacan siisay xoogaa taa kulaana nagu dartay oo ku deeqday cabir dhan 200 mitir laamigan wuxuu ka kooban yahay 5 km iyo badh 1 km iyo badh kamid waa roog 4 km-na waxaa lagu sameeyay dib u habayn saad arkayseen laamigan wuxuu ku urursanaa 4 mitir maantana meesha ugu yar waa 8 mitir qayba 12 mitir ah waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo waxaan mahadda labaad u mahadnaqayaa xogayaasha fulinta dawladda hoose haday tahay xogayaha hore ee degmada Laascaanood oo nala bilaabay waxaan kale u mahadnaqayaa xogayaha cusub Master Boss oo isla maanta dhameystirkii nasiib u helay inuu nala gabagabeeyo xafladana ay isaga u gaartay soo agaasimay iyadana waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo iyagana waa mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa golihii deegaanka ee naga horreeyay
sameeyay ee hadeer nagala joogan labada maayir ee Ekas Maayir Cismaan Salaama Jaamac iyo Ekas Maayir ee Cabdi Qaadir Shaac Saalax Xuule iyaguna meel u cambay wax keeneen ee dadku labada qof ama labada gole wax la kala wareega way islaaleeyaan anagu gole horumar walba amaan baan u haynaa xafladii xil wareejintana waan ka sheegay waxaan ir gaari istaarin bay nagu wareejiyeen inaanu ka hayno baan looga baahan yahay maxmaanka ayaa iskale marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo hoggaaminaya duqa degmada iyo fulintaba aan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka ee muuqda aan la dafari karin ay qabteen oo ah 5 km iyo bad waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo mahadda koowaad Ilaahay suufta galiyay inaan wax hawshan la qabto ayaan u mahadcelinaynaa markasta mar labaadkana golaha deegaanku had iyo jeer waxa uu qabtaa waxa weeyaan waa hoggaaminta qofka hoggaaminaya ama cidda hoggaaminaysa ayay ku xiran tahay hadii qofka maayirka hoggaaminaya uu maayirkii uu isagu la leexdo waa halkii maayirku sheegay wuxuu gaari istaarin baan lagu wareejiyay gaarigii istaarna hadii ay dhinac mariyaan aanay wadadii ku hagaajin waxa laala wax la qabanaya ma jiro wada hagaajintu ama waxa weeyaan waa daacadnimo iyo cadaalad wixii ummada loogu dhiibayna wuxuu ku qabtaan tiina waa ka muuqata waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan ka sii wada had iyo jeerna bilaadanku marka la amaano waxa laga yaabaa inay siraahdaan wallahi intaas unbaad ku eegtiin ma filayo inaad noqon doontaan qaar amaanta ugu riyaaqa ee aan noqonaysaan saan filayo qaar halkaa ka wada maayir waxaan ku oran lahaa nin dhalinyaraana waa tahay siyaasadana deejaranjarada soo saartay maayir baad ka noqotay adoo dacyar caasimadaha Soomaaliland ee gobolada Soomaaliland khaasatan caasimada gobolka Sool ee Laascaanood halka aad ka wado waxaan oran lahaa dhinacna ha uga bayri wabarqad wariyaha telefishinka CBA magaalada Laascaanood.